waxaanu laga maarmaan u aragnay in isbaahaysi gayagu uu badbaadada dalka qayb weyn ka yahay een horta ma maqan halkaas raw dhax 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 dhaxda ka sii haya halkaas aan arkayna inaan soo baxayno si cad ahba sida raas murku biya ku jiro dhax dhax dhaxda si hayo ayaan dhax dhaxda si hayno xisbiga soo baxay noqono ee xisbirno noqonaya haddii ururka shacabka nahay way noo cadahay waa ururka shacabka horta qof mu ahayn ururka shacabku hoggaan buu leeyahay golo dhuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay marka hal shakhsi uu ka badan yahay marka halka shakhsiyey tagi bedelkiisii baa jooga ururku waa ka ilaaminka shaqeynaya waa ka doorashada u diyaarka anagu waxa ku dirinaa cid allaaya cidii dan u ah ee jamhuuriyadda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka shacabka Muqtar Daahir iyo waliba xogayaha guud ee ururkaasi Nasriin Cabdishakuur iyo xildhibaan hore Mahdi Xaashi ayaa ka hadlay urur siyaasadeedka shacabka iyo waliba cidda isbahaysiga la sameyn doonaan dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay sanadkani diyaar u yihiin in ay galaan doorashada ururada haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa بسم الله الرحمن الرحيم horta ururka shacabku hore wadniinta waxaan ugu sheegnay in ay doorashada galayaan ay codka ururnimadana nasiiyaan codadka kalena u madax bannaan yihiin hoggaankaygu waa kulli dib baan isugu noqonay arrinka waxaa noo soo baxday inuu dalku badbaado u baahan yahay in la badbaadiyo oo codka ururka ee labaad aanu mataqaanaa baahi weyn dalku u qabo ciddii dalka lagu badbaadin lahaa kolley shirar iminka noo socda asxaabta qaranka ee madaxtinimada u tartamaysa iyo tashiyaan la leenahay taageerayaasheeda gobolada dalka ku sugan go-aankii hore wax badan baanu ka bedelnay waxaananu laga maarmaan u aragnay in isbaahaysi gayagu uu badbaadada dalka qayb weyn ka yahay waxaananu dhisi doonaa oonu mataqaanaa bulshada la wadaagi doonaa cidda aan dalka badbaadadeeda u aragno inaan madaxnimada dalka lagu aamini karo way ciddaas way ilaa iminka kama hor dhacayo waqtigeeda go-aankeedu markuu soo baxayaan bulshada iyo taageerasheeda la wadaagaynaa way ururkiina khilaafaa soo dhexlaya markii dee khilaafkuba laga heshiiyey khilaafkaasi maxaa keenaya mar labaad hadduu soo noqdo kale runtii siyaasadda ayay iskagasho badan kolley iskale hoggaanka sarena mar kasta way dhacdaa xubin waxa jirtay ka tirsanaad jirta ururkan oo dhowaan miidiyaha ka sheegatay madaxnimada ururka arrinkaa waxaa go-aan ka soo saaray guddida ururada iyo asxaabta qaranka amartayna inay mataqaanaa ay ninkaasi iyo ninkaas sheegtay oo sharci darro ku sheegtay sharcigana la marinayo hadduu waxaa ku noqdo sheegtayna in guddoomiyaha rasmiga ururka shacabka ee maxamed maxamed xaashi iyo hoggaan xigeenadiisa oon anigu ka koobaad ahay arrinkaas saas ayuu ku dhammaaday khilaafkaasi isbaahaysiga xilligan waxaa keenaya inaan isbaahaysi raadino dalka ayaan arkayna doorashadan sida xasaasi u tahay oo culus tahay taageerayaashadeedana waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa badbaadada qaranka ka qayb qaadan kara cidda madaxnimada dalka loo dooranayana door lixaadla ku yeelan kara dabcan qorshahan inta ka hor dhacay baa jira oo waqtigeeda idinla wadaagi doono oon dalka cidda madaxnimada aanu dooranayno aanu dadka la wadaagi doono ee dalka badbaada u ah بسم الله الرحمن الرحيم هرت مرك هراء وحن تاجر يا شيء ذا أورك الشعب كانوا شيء جيا إن هرت أورك الشعب كو أدار شيء ذي قلي أسلم مرك أنا أو ديار وجي هاي إن عطك أورن نمضة أي سيا مدة لبعض أه إن عطك على بعض أو أورك تاجر يا شيء سلي هاي عطك مذحوينة عطك مذحوينة وحكوت ترتم يا صدح حسب قرن أو عديو كل مية يا وضني أه saddexda xisbi qarankan uu aragno inuu munaasib ku yahay inuu hoggaamiyo dalkan baan u jeheyn doonaa taageerayaasheeda si ay codka madaxtinimada ugu dhisaan qarankuna uu u noqdo qaran markaasi hore u socda oo doorasho xor oo xaraalo gala maadaama taageerayaasheedu badan yihiin waxaan aaminsanahay inay qayb lixaadla ka qaadan karaan isbedelka aynu ku doonayno doorashadan inagu soo foodlay inay ka dhacdo waddankeena wayahay waxaa jirta iyaduna in inta badan ururka shacabka lagu xanto ninkii lahaa ka tag idinku maxaad u haysaan waa su-aal wanaagsan ururka shacabka horta qof mu ahayn ururka shacabku hoggaan buu leeyahay golo dhuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay marka hal shaqsi uu ka badan yahay marka halka shaqsiyey tagi bedelkiisii baa jooga ururku waa ka ilaa iminka shaqeynaya waa ka doorashada u diyaarka markaa u malayn maayo wax saameyn oo xubin ama laba xubnooda ururka ka tegay
إن إسامين كوي على نسأور كيغ. إن أرتا ما بقاش هالكاسو راو دا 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 كسي هيا. هالكاسو أركرين صباح إنه سيادة هبا. سيد الرأس ملك بيا كتير دا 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 كسي هيو. أيون دا دا كسي هيو إنه حزب كصباح أيون قلناه. حزب نور قلناه. حتى أقول كصعب كناه وين عدا هاي. وأيوة حن أركنا لما تاجر يا سيدي برشيد يدي وما تانا كاو تاجنا هاي. أنا بس أقول تفنا أركنا وقرا يا بقر. كالسوني وحنو كتيرنا كالسوني أن بسيطي يدكي الكوكا بلو يبا حد عن لنا هاي أرد أركو أن شعب كدوية هاي أيا نوع سيدة مرايدة أيا نوع أركنا أركو مقلبيت بلقلي مسبري ما أنت نعك سمو لقلي سومال لولن بلقلي سومال لولن أيا لقلي وأر وطلق لي إنو قبيات وبرريبو وعن أر كباو سميني إنو قبيات وردك علمو قبيات في تي في تي في تي إن أنا واحد كبيرنا إن الله يعدي دلوه إن تمر زملاء وريو سوبر كليد مجال دهر كيسة ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإشا بلك تيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل دعوة وراركا عيارها هي أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشغوري جاجا حفيز كاجا هي قبطة هذا الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن